محكمة ciidamada qalabka sida qaybta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta xukun qisaas waxa ay ku fulisay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xubnaha dilka lagu fuliyay waxa ka mid ah dabl xoogga Cabdi Kaafi Cali Abdulle iyo sidoo kale Iidla Cumar Idris oo ka waatirsan guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya Cabdi Kaafi waxa uu horey u dilay Cadnaan Cali Salaad halka Iidla Cumar isna sidoo kale uu horey u dilay bilan xaashi salaad sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta dowlad goboleedka Galmudug qisaasta ayaa raggan maanta lagu la fuliyay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxana goobta lagu qisaasay ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Gaalkacyo xubna ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed taariikhdu markii ay ahayd 16 bisha 3aad 2022 abbaaro 3 saac subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana dabl xoogga 32566 Cabdi Kaafi Cali Abdulle Madobe 24 jir ah ina Duriyo Xasan Maxamed ku dhashay Gaalkacyo ka tirsanaa ururka 6aad ee danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaas oo xafiiska xeerarinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay inuu si bareer ah oo ula kac ah u dilay marxuum X dabl xoogga 32594 Cadnaan Cali Salaad 22 jir ahaa kana tirsanaa ururka 6aad ee danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dambigaas oo ka dhacay degmada Gaalkacyo taariikhdu markii ay ahayd 20/7/2021 waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 23/3/2022 dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cadnaan Cali Salaad maanta oo ay taariikhdu tahay 26/4/2024 waxaa lagu fuliyay xukunkii qisaasta ahaa wabillahi tawfiiq ujeeddu ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed taariikhdu markii ay ahayd 21/7/2023 abbaaro 3 saac subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana dabl xoogga 41,015 Iidla Cumar Idris Barrow 28 jir ah ina asli aadan faarax ku dhashay xamar ka tirsan guutada 18aad gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay inuu si bareer ah oo ula kac ah u dilay marxuumad bilan xaanshi salaad 30 jir ahayd dembigaas oo ka dhacay degmada Xarar Dheere taariikhdu marka ay ahayd 29/6/2023 abbaaro 12 maqribnimo waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 2/8/2023 dil toogasho ah qisaasta marxuum bilan xaanshi salaad maanta oo ay taariikhdu tahay 26/4/2024 waxaa lagu fuliyay xukunkii qisaasta ahaa وبالله توفيق وحاشي صلاة فارح ودلي بلر دين كوري حاشي صلاة ودلي مرحوم كهد لدلي ويدين نتاهي نورا ورسما كارشة وحان كو قرع صنهي اوش ساكن الوقفتي ديار بانو نهي وكو قرع صنهي الهي نوع ومه الينينا دولد يمد حدا نوع ومه الينينا علي صلاة يوسف أفرح علي صلاة غروف ويكون مع سد في محكمة دو شرفتنا لها سياديان لها هاي waxa kaloo mahad u sugnaatay dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayagana waa mahadsantii baan leeyahay shuruucdii aad ahaydeen baa fulsateen ilaahayna hayna karaamay kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.